أريو يهي سكستو قروح بديهي سكستو قروح هذا المعانا هدي أضيقة أوكو قيامي أما أكو قيامتي أي صعدان حقيقة الجرزة كان ريديني لديك ملهمية ما أنتو نوتا أكاركوان والله قوبل قل وطن كان أستري ساس بأوكو هذان إذن كو قلن جوينا قوبل أنا وحد دقنتي سلس بروك لهاي يوتيوبر كعانكا آكين سيكي أي آكو مهدي لباتويكا أوكي سنيو جتليستها لو يقانو الشين علي oo jarmani ku soo dhabeeyay haaskii hore ee KCK Manal Shiine Culey iyo KCK ayaa ka dhaxeysa cadaabad aad u weyn idaalkooda meesha uu ka soo bilaawday KCK iyo Shiine Culey ayaa barnaamijkeena maanta ku soo qaadan doona fadlan hadii aad ku cusubtaa channelka subscribe saar muuqaalka like saar like tu waynu muhiim iska daaxasnimada ee muuqaalka like saar like adiga saar wax ka midaysaa ee muuqaalka laagsaar kuna soo baada barnaamijkeena maanta bilowkii ugu dambeeyay ama subuucadii ugu dambeeyay waxaa social media ka socday dagaal ka dhaxeeya KCK iyo Shiine Culey dagaalkaasoo ka bilaawday markii uu iska furay ee Manal ee KCK kala tageen ee Shiine Culey ayaa hore u sheegay in uu abti u yahay gabadha loo yaqaan Shiine Culey laakiin ee dadka qaar ayaa dhahaya Shiine Culey iyo Manal xiriir ayaa ka dhaxeeyay laakiin ma aha wax abti u yahay ma jirto KCK ayaa iskaay furay Manal markii ay qiyaantay uuna cafiyay sida uu sheegay KCK Shiine Culey ayaa marar badan daantaansaday KCK mar uu soo karbaashay oo soo caayay dagaalkii Wisbi iyo CK uu ka dhaxeeyay heesta Wisbi ayuu aad u amaanay Shiine Culey halka uu KCK uu ku tilmaamay in uu fanka gabi ahaanba iskaay fadhiista ama marka la duwayo soo qaado oo Shiine Culey asagana balan qaaday in uu hees soo qaadi doono wuxuu yiri CK fanka kuumbaana iskaay fadhiiso ayuu ku yiri wuxuuna ku tilmaamay in loo yaqaano Batula K uu qodku heesto KCK hadalada ee Shiine Culey ayaa u badan hadalo kaftan ah oo dadku ku meerdaalinayo laakiin KCK ayaa arrinkaasi oo madadaalada aad ugu hanaaqay ee Shiine Culey wuxuuna CK u bedelay in arrinta dab ee noqoto waxaana soo dhaxgashay cadaabad aad u weyn KCK iyo Shiine Culey oo xifaaltankooda meeshu ugu xumeena gaaray in Shiine Culey uu ku soo dhabeeyay Germany gabadha Manal loo yaqaano oo CK aad u soo xumeysay markii dhibaatooyin culus uu hore u sheegay loo geystay CK dad badan wada ogsoon yihiin arrintaasi aan horena barnaamij aan ugu diyaarinay CK iyo Manal oo barnaamijka qaybteen dalba haddana ku daawan doontaan dagaalada social media ayaa aad soo cusboonaanayo dagaalo culus ayaa jiray oo ka dhaxeeya Sharma Boy iyo Daahir Calaso oo haddana soo cusboonaaday oo Daahir Calaso aad u dalbanayo fanaaniin raabistayaasha ugu caansan oo u adeegsan rabo Sharma Boy wuxuu rabay in uu adeegso Sharma Boy ilkacsa qays laakiin ilkacsa qays ayaa ka biyadiiday markuu uu xaaskiisa nimaa choker uu ilkacsa guursaday haatana uu ka haray Daahir Calaso iyo ilkacsa qays ayaa saaxiib aad ku dhow ah halka cadaawad weyn ee soo dhaxgashay gabadha loo yaqaano Nimcima choker iyo Daahir Calaso cadaawad weyn soo dhaxgashay oo Daahir Calaso si xun u aflagaadeeyay Nimcima choker uu ku tilmaamay inay duubto muuqaalada sexy ah oo social media ha ina soo gelso ku tilmaamay ee gabadha loo yaqaano Nimcima choker barnaamijkan si uu ku egyahay fadlan diyaar ku cusubtaa channelka subscribe saar muuqaalkan like saar laagtu waa inuu muhiim iska daaxasnimada muuqaalkan laag saar tan iyo kulan dambe barnaamijyadan kala kulan doontaan waxa ay ka dhigana sidaas weyn aad kale barnaamij kale waxa ay waa quruxdii oo qof ah jamaalkii oo joog ah gobonimadii oo gabar ah daacadnimadii oo dumar ah hantidii oo haweena abti safar salaama ilaahay ku nabadgeliyo xaqiiqda jirtaa ka hadla reedayni la dhig malhamiya maanta nuunta ay kara go'aan wallahi gobol dhan wadankan Austria saas baa u buuxdaan idinku qalan jooyina
قبل أنا واحد دقنتي سليس بروغ لطهاي وأنا ذا ليفلا عدن كباني جي يا بقالن جون كان تكي ما ذا اللي بيجري وريا ويك هني إنه ما أنت شين التاج هذا واسين شين التاج إنه بهدلو إذن كسبب واه حقيقة ليك بيا ماهي ليك سكويلة ويك قبل كدرة أو يا لو جستينين أو استرس يا لو جابور هذا ديدان والله بالله تلا كارن ولوجو كيني على هذا ولوجو كيني لو سمريب ولوجو كيني حقيقة أو بلدوين لوجو كهني ومد أفر أفر بيجورس هذا سديد بنكو درسينا ويلكين أنا حقيقة شين التاج ما حد بهدي شيء أنا عذر أنا قلني وكوفو جامعي شخصي هذا إساس تاني وحن كله وحيران قارو وكله كوفو جاني شينو وقروح ذي أوقفه جمالكي أوجوقه قبني مذي أوقبره دا عدني مذي أوضمره هنتي ذي أوهوينة أبتي سفر سلامة إلهي كنا بتقيو وقروح ذي أوقفه جمالكي أوجوقه قبني مذي أوقبره دا عدني مذي أوضمره هنتي ذي أوهوينة أبتي سفر سلامة إلهي كنا بتقيو وقروح ذي أوقفه جمالكي أوجوقه قبني مذي أوقبره دا عدني مذي